waxaan oo wanaagsan baa wadayaal dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale toddobaad walba aad nooga barateen inaad toos ugala socotaan telefishinka qaranka ee radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya. Sidaad la socotaan daawadayaal dhegeystayaal, soomaaliya waxa ay xoog gelinaysaa sidii ay u soo ceshan lahayd dhammaan asaamaheedii iyo kaabayaasheedii kala duwanaa ee dhinaca dhaqaalaha horumarkiisa ka qayb qaadanayay. Sannadkii 2018 soomaaliya waxa ay ku guulaysatay in ay dib ula soo wareegto maamulka hawada soomaaliya, waxaana tan iyo muddadaasi socday dadaal lagu doonayo in lagu dhammaystiro howlahaasi. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saareynaa dhammaystirka maamulka hawada soomaaliya muxuu ku bedeli karaa dhinaca horumarka dhaqaalaha soomaaliya, sidoo kale isbeddel noocee ah ayay soomaaliya ku keeni karaan diyaaradaha ama shirkadaha diyaaradaha caalamiga ee ganacsiga ama tartanka ganacsi ugu jira in ay duulimaad ka bilaabaan gudaha soomaaliya. mowduuceena labadaasi qodob ayuu ka koobnaan doonaa, waxaana toddobaadkan igala qaybgelaya barnaamijka wasiirka wasaaradda duulista waa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi omar. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka mudane wasiir barnaamijka kulanka toddobaadka kugu soo dhaweynaya. Aad baad umahadsan tahay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Inta barnaamijku uu socdo saasoo kale waa nagala qaybgeli karaan iyaga oo naga soo wici doona taleefanada kala 86 15 37 37 halka dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena wadamada dibadda ku noolna ay naga soo wici karaan 0-44-2-3-5-7-9 oo taleefanadaasi daawadayaasha dibadda jooga ay si toosa naga soo wici doonaan. Sidoo kale baraha bulshada ayaad nagala socotaan. Mudane wasiir, mar kale ku mahadcelinayaa su-aalaheena toos u galeyna. Waxaan rabaa inaan ku bilowno mudane wasiir, hay-adaha ICAWA iyo hay-ad la yiraahdo Tayabad heshiis Addis Ababa kula seexateen, bal horta noo sharax heshiiskan muxuu salka ku hayo. bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waad salaamintay marka labaad dadweynaha naga daawanaya baraha bulshada iyo telefishinada dhammaan aad ayaa nagaga salaamay wadda soomaaliyeed. Haddii aan dib u eegno heshiisyadii 2002 iyo barkii aan meeshan wasaaradda aan wasiirka ka ahaa, waxaan bilownay bishii juun 2017 ayaan bilownay heshiis, waxaan kusoo saxiixnay Montreal, Canada, in hawada soomaaliya laga maamuli doono Muqdisho haddii ilaahay ka hadlo. Kadib waxaan bilownay inaan qalabaynti bilowno juun 2018 shaqaalihii Nairobi deganaa ayaa kasoo guuray dhammaantood oo usoo guuray Muqdisho. Hawsha oo dhan Muqdisho ayay socotaa, qalabkii casriga ah ayay ku shaqeeyaan. 2018 bishii November iyadana waxaan saxiixnay heshiis, waxaan ku heshiinay in principal in dakhliga iyo waxyaabaha la xiriira oo dhan ay dowladda Soomaaliya xaq u leedahay soo saxiixnay. Alxamdulilah, sanadkan bishii juun hadda isbuucii hore waxaan heshiis la soo galnay hay-adda ICAWA. Heshiiskan wuxuu yahay shaqaalihii noo soo wareegay hawada Soomaaliya maamulayay 22 sano ee lasoo dhaafay, mushaaradooda ay bixinayeen ama shaqaalahaas waxaa noo maamulayay hay-adda ICAWA ayaa naga caawinaysay maamulka shaqaalahaas, waana shaqaalaha hawada maamul. Heshiiska aan soo galnay wuxuu yahay ka bilaabata 13 bishan aan ku jirno July 2019 shaqaalahaasi waxay hoos iman doonaan dowladda Soomaaliya si toos ah. Shaqaalahaasi waxay amar ka qaadan doonaan ama structureka ugu jiri doonaan dowlaha ka qaal noqdo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, gaasimaha iyo ku-xigeenadiisa ay u report garayn doonaan. Micnaheedu waxa weeyaan shaqadii ay noo qabanaysay ICAWA inay dadkaasi noo maamusho inaga ayaa lagu weydiiyey in arrintaasi ay ogolaadaan oo heshiis ku galaan wax sahlan ma ahayn, laakiin waa waxaan muddo kasoo shaqaynaynay. Waan ogeyn annaga nafteena meelaha aan ka liigano iyo waxyaabaha na loogu diidi karo. Intii oo dhan baan kasoo shaqaynay. Alxamdulilah, ICAWA waxay ogolaatay kuna khasbanaydina way in shaqaalahaas ay nagana hoos yimaadaan oo shaqaala dowladda Soomaaliyeed ay noqdaan. Kontradi ay la lahaayeen ICAWA-na wuxuu ku egyay maalintaas. Heshiiska waxaa ka mid ahaa dhaqaale baa jiray oo hawada Soomaaliya diyaaradaha isticmaala lagu ururiyay shirkadaha ama hay-adahan aan dhaho baa iyagana qeyb ka ahaa ururinta.
waxaan rabaa inaan isweydiino dhaqaalahan horeba loo ururin jiray, dhaqaalihii hore loo ururin jiray, yaa loo racanayaa oo lagula xisaabtamayaa? Waa sax heshiiska laba qaybood ahaa, mid waa qalabka iyo shaqaalaha. Middaas waxaan la galnay ICAO. Shaqaalihii wuxuu nagu soo wareegayaa bisha dhammaatee, mishaaraadkooda iyo mas-uuliyadooda dhammaan inagayna dulsaarnaysan kowda August wixii ka bilowday July ka faalmato. Qalabka la rakibayo oo dhan heshiiskii la galnay weeyaan ICAO. Waxaa kale hay-ad kaloo la yidhaahda International Air Transport Association, waa ururka isutaga diyaaradaha. Ururkaasi waa ururka meel kastoo aan tagno ka qaylin jiray iyaga Air Navigation Bureau qola la yidhaahdo ICAO ka tirsan. Waa dadka markasta hawada Soomaaliya ka qaylin jiray oo dhihi jiray diyaaradaha waa adag, cabashadooda badan, safety-geena ma fiicno. Waa markii koowaad labadii sano iyo barkii aan joogay intay noo yimaadaan ay yidhaahdaan wax rosha ah oo hawada Soomaaliya maritaankeeda ka jira hawo yaraatee malaha. Waxaa laga yaabaa inay statement caadi ah u ekaato, laakiin arrintaasi waxay kalsooni siinaysaa dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in hawada Soomaaliya wixii la dhihi jiray hala kala qaybiyo, meel heblaha lagu wareejiyo safe ma aha, waxaas oo dhan dhammaan ay meeshaa ka baxday. Iyaga oo taas fiirinaya, iyagu og shaqaalihii dhan in lagu soo wareejiyo, ayaa heshiis iyaga iyo ICAO ka dhexeeya waxaa jira diyaaradaha Soomaaliya overflightka dulmada, lacagta laga qaado, biilka laga qaado, lacagtaasi waxaa inoo maamulo qolada la yidhaahda ayaata. Ayaata marka ay lacagta aruuriyaan waxaa lagu yidhaahdaa trust fund ee Soomaaliya leh, dowladda Soomaaliya leh airportka. Wixii lagu horumarinayo airportada iyo qalabeynta civil aviationka dhammaan lacagtaasi ka timaadaa, mishaaradooda lacagtaasi ka timaadaa. Lacag aad u badan, lagu qiyaasay 65 million ayaa waxay gashay qalabeyn oo keliya gashay iyo rakibaadoodii waxaas gashay. Sadaqa ma ahayn, qof hay-adna siisay ma lahayn. Lacagta laga soo aruuriyey maritaanka hawada Soomaaliya ayay ahayd. Lacagtaasi markay ayaata qabato ee meeshaasi ku shubto, waxaa maamulaysay ICAO. Heshiiskan aan soo saxiixna waxay tahay waxaan u baahnaa qolo inoo aruuriso lacagtaas. Markay aruuriyaan meesha ay ka siin jireen qolo kale, dowladda dhexe ee Soomaaliya accountigeeda, single treasury accountiga dowladda oo canshuuraadka iyo kulli wax kasta ay galaan dakhliga dowladda, ayaa lacagtaas lagu soo shubaya. Marka waxay noqonaysaa lacag iska leedahay dowladda Soomaaliya. Qof ayaa u qabtay, laakiin waxaa iska leh dowladda. Heshiiskaas waan soo saxiixnay, isagana hadda ayuu bilaabanaya, bisha August ayuu noo bilaabanaya. August lacagta diyaaradaha laga aruuriyay waxay kusoo dhacayaan accountiga dowladda Soomaaliya. Marka waa labada dhinacba markaa ka madax banaanaa, dhinac dhaqaale, dhinac shaqaale, dhinac qalab intaba. Marka aada u fiirisa marka muddadan la bilaabay in loo ololeeyo howlaha soo dhan in lasoo wareego ka hor, isticmaalka hawada waa ma jiray, deeraban cabashaa ka jirto. Marka lacagahaas yaa loo raacanaya? Ilaa iyo 1994 ilaa iyo maanta ay joogno waxay noo soo bandhigeen labada hay-adoodba lacagaha ay qabteen, sida loo isticmaalay iyo wixii meel u yaalla dowladda Soomaaliya. Lacag way jirtaa meel u taalla dowladda Soomaaliya oo hadda noo imaanaysa dowlaha ka qaalimood. Inta kalena xisaab xirna way sameeyeen, auditna waan sameynaynaayo qof independent ka ah naga madax bannaan, iyagana ka madax bannaan inuu baaritaan ku sameeyo lacagahaasi meesha ay ku baxeen dhammaantood, iyagana way noo soo gudbinayaan dowlaha ka qaalimood. Marka marna ma ogolaanayno in layidhaahdo xisaabaadkana waa la xiray maca salaama intana layidhiyeen, marka baaritaan dheer ayaan gelayna insha allah tacala. Hadda sanad ku dhawaad bay u socday baaritaankaasi. Marka hadda tusaale haddii aan soo qaadano bil, haddii loo fiiriyo dhaqaalaha kasoo xoreynaya xagee la egyaa xoog? Maritaanka hawada bishii ilaa ku dhow 1 million in bar ayaa kasoo xawata, laakiin lacagtaasi waxaa jiro shaqaale, waxaa jiro qalabeyn, waxaa jiro 160 qof oo shaqeysa civil aviation kala jooga Muqdisho, Boosaaso iyo Hargeysa kala jooga ayaa jira. Mishaaraadkooda iyo kharashadooda dhan anaga aan bixino. Qalab casri ah oo aada qaali waana waan haysanaa. Marka lacagta way soo gashaa, qaarna way baxdaa qaar kale, laakiin insha allah tacaala waxaan rajeynaynaa October meesha lagu gaaro in lacagta Soomaaliya hawadan ay soo gasho ugu yaraan ayay laba laabmi doontaa dowlaha ka qaalmoodo. Sababtoo ah waxaa nalaga rabay inaan tusno lacagta aan gelinay hawada Soomaaliya,
لعتي عند الهواد الصومالي بعد هاي presentation ما أوصلنا له والله توسع أي كون ويتوستي إن غير وان ويتسبلين غير العك برا ما يعكسه ما كوردينين مرتين كهواد الصومالي لعتي لغو مرة لما كوردينين مدة أبدا حد وحنا لنا ريفيو بشو أكتوبر إن شاء الله تعالى أما كهر مهرجين إن العتي سوينا إلى والله way hada ee waxa haystaan maamulkii waxa haystaan qalabkii hawada lagu maamulay ee shaqaaleeyba marka uu feeriso marka yaa la labar dhabar dhigi kara hawada Soomaaliya ee yaa lagu qiyaas kara wadaba la labar dhigi karo si dhaqaalahan kor ugu kaco laftigiisa waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan runtii inaga waxaan jecelnahay in labada wadan ee dariska Kenya iyo Ethiopia labadaba aad bay u horumarsan yihiin dhinaca civil aviation code in labadaasi nala barbar dhigo waa jeclaanahay laakiin waxaa jira xaqiiqdaas oo ah sharci civil aviation code oo berrito baarlamaanka akhriskiisa labaad uu marayo insha allah tacaala waa qasab waxaa kaloo ka shaqeynaynaa ilaa iyo 8 sharci oo hadda socda oo dhammaantood aan ku bixinay contract aan ku bixinay waxay ka wacay ka shaqeynayso 8 sharci inay dhamaadaan maalinta 8 sharci ee dhamaadaan haddii la kala noqdo sharcigana uu baarlamaanka maro sanadka oo la saxiixo waxaan la mid noqonaynaa labadaas wadan ayaan la mid noqonaynaa waxaan awood u yeelanaynaa in diyaaradaha inaga aan register gareyno in qofka pilot-ka ah inaga siino license uu soo baran karaa meel kale uu soo baran karaa laakiin inaga inaan siino license-kiisi ha uu dooli lahaa diyaaradaha badqabkooda inaan anaga ka shaqeyno oo certify gareyno wax alla wixii civil aviation adduunka uu qaban karo oo kale ayaan insha allah tacaala gaarayna muddo gaaban gudaheed laakiin marka hore waa inaan sharcigan hadda baarlamaanka Pretoria loo kala u gudbo labo in shuruucdaas ay kaawo ay ka shaqeynayso ay arrintaasi ay dhamaato anoo ka faa'iideysanayo fursadaas hadda aan ka xusuustay projectigaas ay kaawo ay noo sameynayso lagu dejinayo 8 sharci hoosaad xeer hoosaadyadaas ayaa ay kaawo waxay soo dirtay qof dhinacooda ka socda si uu u sameeyo maxaa la yiraahdaa u ogaado waxyaabaha anaga haysano qofkaasi ay soo dirtay waxaan qiyaasayaa inuu u dhashay wadanka Ethiopia markuu nooyimi sida wadamo kale dad u dhashay ay noogu yimaadaan oo ay kaawo soo diraan kaawo dadka ay soo diraan badanaa wadamo kale duwan ayay ka yimaadaan waxaana si darro ah in meelaha qaarkood lagu soo qoro leexisay cadda dowlista rayidka Soomaalida xaluud nimi Ethiopia ku xigeenkiisana waa Ethiopia Axmed Macalin ayaa Maareyka ah Maareyka xigeenkana waa Sheekh Jaamac labada waa dad Soomaaliyeed oo khibrad iyo aqoon buuxda sidoo kale sameeyay kaawo ka socday dad ay kaawo ka socday haddaba dad badan oo Talyaani ah iyo wadamo South America ka socda oo ay kaawo ka socday ayaa la jooga sidee kuwa noola joogaan oo kale qofkaas isagana waa tahay aad baad maasa tahay mudan wasiir marka soo laabto dhinaca kale dhaqaalaha Soomaaliya marka uu fiirisid hadda oo review ku socda ama isbeddel dhaqaalaha Soomaaliya laga filayo dhaqaalihii hawada lagu ururinayo baad heshiis kula soo wareegteen oo la doonayaa in dowladda ay toos u maamusho arrintaas kobaca dhaqaalaha Soomaaliya marka uu fiirisid maxay ka bedeli kartaa sidaas oo kale saameyn intay la'eg bay ku yeelan kartaa ayaad is leedahay miisaaniyadda dowladda runtii haddii hawada Soomaaliya waxaa laga yaabaa diyaarado dulmar un dadka ay arkeen oo xoogaa lacag ah laga helo laakiin runtii haddii la geliyo investmentiga u baahnayd haddii la geliyo sababtoo ah suuragal ma aha in aad xoolo intaad yeelato lo'da oo kale aad caano u maalin kasta aad ka lisato oo dan waxba gelinin oosiinin xanaanaynin dhakhtar maxaa la yaa veterinary loo keenin suurtagal maa sidoo kale civil aviation ka waxaa weeye lacagta laga helo waa in dib loogu investigare airportada loogu investigare civil aviation ka loogu investigare mar haddii taa la sameeyo oo qalab iyo khibrad iyo wax kasta la gasho waxay ka mid noqonaysaa dakhligiyada ugu badan ee soomaaliya ay heli karta ayuu runtii ka mid noqonaya sababtoo soomaaliya waxay ku taal meel aad strategic u ah and I think problemyada soomaaliya haystay ka mid tahay because of strategic location ee dowladdeena ku taala wadankeena ilaahay siiyo ku taala ayaa laga yaabaa inay cadaawad badan noo keenayso hawada soomaaliya haddii si fiican loo maamulo haddii investment la geliyo haddii dadka saxda ah ay joogaan waxay ka mid noqonaysaa
dakhliyada ugu badan ee Soomaaliya laga helo ayay ka mid noqonaysaa. Waayahay dhinaca marka u soo laabano in la hormariyo hay-adda dowlad sareedka dabcan wax badana ku xiran oo ka mid ah in hore loo socdo oo meelo sarsare laga gaaro howlaha dhinaca dowlista iyo garoomada Soomaaliyaba. Sidaa darteed hay-addan waxaa la oran jiray hay-adda dowlista iyo saadaasha hawada, hadda waxaa la yidhaahdaa hay-adda dowlista sareedka. Jiritaanka hay-addan ka waran maxaa isbeddel ah oo hadda ku yimidaya? Haddii aad xasuusto markii golaha wasiirada la soo magacaabay March 2017kii, wasaaraddan waxaa la jiray wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka. Muddo yar kadib gudahood waan ka bedelnay, waxaan u bixinay wasaaradda gaadiidka iyo dowlista rayd. Sababtaan u nirina waxay in aan helno legality, mas-uuliyaddii saadaasha hawada inay wasaaradda ay caddahay inay iyada ay leedahay u khayaad. Sidoo kale hay-adda dowlis iskaama markii la dhihi jiray waxaa ku jiray meteorology-ga waa saadaasha hawada waa qayb ka mid ah civil aviation. Wadamada deriska, wadamada hore u maray, meel kasta adduunka marka aad fiiriso waa civil aviation authority ayaa leedahay. Marka tii oo kale si aan ula mid noqono adduunka ilaan wax standard baa jiro. Standardka si aan ula mid noqono ayaan iyadana yaan magaca ka bedelnay oon u bixinay hay-adda dowlista rayidka Soomaaliyeed, Somali Civil Aviation Authority, sidaas aan ugu bixinay. Waayahay marka tan iyo markii la wareegay maamulka hawada ilaa hadda June 2018 markaa fiirisid ilaa hadda isbeddelka jira ka waran xaggee la egyahay? June 2018 markaan shaqada halkan ka bilownay waxaan soo marnay xilli runtii kinka 2 bilood oo kale aad u adag ayaan soo marnay, oo habeenada qaarkood aan ku dhafri jirnay sababtoo qalab cusub markaa leenahay waa wuxuu u baahan yahay in waxyaabo badan inuu systemka la qabsado, waxaa ku jira bugs iyo wax inuu ku jiraa laga yaabaa. Marka system dhowr usbuuc ah oo cabasho aad u tiro badan ah ayaana soo martay. Kadib alxamdulilaah shaqaalihii kasoo guuray Nairobi ay usoo guuray Muqdishona, Muqdisho ay la qabsadeen, waxay noqdeen dad kalsoon, wadankooda ku kalsoon, degan. Marka niyadoodii oo isbedeshay, qalabkii oo sidii la rabay noqday. Kadib waxaan dareenay isbeddel dhinaca amniga ah ayaan dareenay. Waxaan dareenay shaqaalaha moraalkoodii oo soo noqday. Marka wax badan ayaa isbedelay, taasna waxay dhalinaysaa cabashada markay yaraatay shaqaalaha moraalkoodu u fiicnaado, waxay keenaysaa in diyaarada iyo dadkii hawada maray isticmaalayo inay kalsooni badan ay nagu qabaan ay nagu yeesheen ayaa nagu soo korobay. Marka alxamdulilah. Waayah dhinaca oo hawada kontrolkeeda markaa fiirino, hawada Soomaaliya uncontrolled airspace marka hore oo sidaa sheegtay cabasho ay ka imaanaysay bay-ad marka hore oo duuliyaasha talooyin keliya baa la siinayay class G inaad joogteen. Hadda ka waran arrintaas, xagee ka joogtaa? Arrintaas waa runtii arrin oo technical ah. Waxaana keenay qalabkii marka aan haysanay iyo waxaa keenay marxalihii wadanka Soomaaliya. Hawada maritaankeeda in klaaska aan ku jirna ka baxno oo klaas kala tagno wuxuu u baahan yahay shaqaale khibrad leh, wuxuu u baahan yahay qalab casri ah, wuxuu u baahan yahay data fiican oo la collectgareeyo, wax badan ayuu u baahnaa. Intiiba alxamdulilah bari waa inoo dhammaadeen. Hadda waxaa inoo horay oo keliya qalab cusub oo lagu rakibaya Hargeysa iyo Boosaaso iyo kan Muqdisho, saddexdaas oo si fiican isugu xirma oo socda oo 7-20-ka bisha December 2019 dhammaanaya hadduu ilaahay. Kaasi marka uu isku xirmo upper ace space-ka Soomaaliya qaybta sare wuxuu isku bedelayaa controlled airspace, meesha ugu sarreysay ee la gaaro ayuu noqonaya. Hadda bishan aan ku jirno July 5-20-keeda insha allah tacaala qaybta hoose waxay isku bedeleysaa ee iyadana, oo waxa la wixina laga rabay shuruudihii oo dhan way isbedeleen. Marka the lower airspace-ka Soomaaliya wuxuu noqonayaa class A. December 2020-keedana the upper airspace ayaa wuxuu isku bedelayaa isaga sanadkan wax cusub oo aan qabano uma baahnin. Heshiisyadii oo dhan waan soo sameynay, shuruucdii oo dhan waan dejinay, saxiixyadii way dhaceen,
kaliya waxaa socda qalabka rakibaadiisi iyo waxyaabaha Soomaalida hore marka aad baad umahadsantahay wasiir. Waxaan rabaa markana inaan fiirino dhinaca taleefanada oo daawadaha ugu horeeya iyo dhegeystaha khadka soo galay. Haddii u maqlayo daawadaha iyo dhegeystaha khadka ugu jira, halo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faysal Muuse Maxamed jimca wanaagsan brother. Waa axmed cabdullah kaaso waxay london. Soo dhow axmed. Waa dhowahay faysal, waa ku salaamayaa brother adiga iyo fuad iyo kulli farsamayaqaanada kulli shaqaala. Waana salaamayaa wasiir Omar. Waxaan rabaa wasiir Omar, aad iyo aad buu u dadaala, waa wasiir aad iyo aad u shaqeynayo. Asliga ninka la yidhaahdo maree, ninka la yidhaahdo maaragtay cabdiraxmaan ducale beyle, saddexda wasiir ugu cadcad wasiirada xasan cali keena, waa qeyr allaha siiyo Omar. Shaqadaada hawsha meesha ka sii wasiir Omar, waxa keliya oon kaa rabaa waxa ah su-aasha keliya oon ku weydiin rabaa waxa maadaama aad maaragtay meelihii dhamaasho xerta aad soo shaqeysay oo soo dadaashay oo hadda howlihii dhamaan soo dhamaatay, allah kula garab galo. Waxaan rabaa maaragtay sida maaragtay gobollada oo kale stadiyada oo kale inuu macnaha hawsha stadiyada bal wuxuu ka damcasiya inuu wax nooga taataato. Waa nin raal bay wasiir Omar, qeyr allaha siiyo cabdina faysal oo ku salaamaya jimca wanaagsan. Wasiir Omar, waxaan ku leeyahay hawsha meesha ka sii ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanad guurida 2009-aad ayaan meeshaan ugu hambalyeynayaa annagoo ku salaamaya faysal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasiir Omar, waxaan leeyahay hawshaada meesha ka sii meesha hadda joogto maan meel ka sii sanad ilaahay ku geysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. mahadsaned axmed, aad baad umahadsantahay. waayo mudan wasiir axmed oo hadda naga soo wacay, wuxuu ku weydiiyey garoomada ku yaala gobolada dalka maxaad umahadsantahay axmed? aad baan kuu salaama walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay. su-aal aad iyo aad muhiim ah, haddii aanan la hormarinin garoomada ka jira gobolada, dhisitaanka civil aviationka wax badan oo macno ah oo uu runtii sameynayo ma jiro. horumarku ma aha wax centerda ku ah Muqdisho oo keliya ama dhowr meeloodo kale. sida aan dhowr jeer hore u sheegay, 8 garoon ayaa inoogu jira in qorshaha noogu jira in wax laga qabto. 8daasi qaybo ka mid ah mar dhow ayay bilaabanayaan. haddii aan hadalkayga hore dib ugu noqdo, waxaan yidhi lacagta aan ka helno airspacekeena wuxuu u baahan in dib loo geliyo gobollada. marka qorshe ayaa degan 8daas. waxaa kaloo rajeynaynaa inaan meelo kale oo tiro badan iyagana aan ku darno. hadda 8daasi waa qaar airportkooda la hagaajinay, qaar la qalabeynaya. qalabeyntaasina runti muhiim bay u tahay. haddii aan gobollada la hormarina, horumarka centerku ah hal meel wax badan inooma tarayso. marka dowladda qorshe ayay ka leedahay ay kaawa nafteeda way naga caawinaysaa arrimahaas. waxaa jira inay hataa funding noogu raadinaysay kaawa wadamo kale si aan gobollada u hormarino. waayahay mudan wasiir, marka u fiirisa diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya hadda, waa diyaarada noocee ah? sideese loo hubayaa diyaaradahu? marka waxa weyaan marka ay waddanka baxayaan, waddanka gelayaan, horta waxay sii qaataan ogolaasho. marka ay waddanka soo baxayaan, waddanka la soo gelayaan, waa la isku wareejiyaa. marka xilliga la isku wareejinaya waan ognahay diyaarad kasta meesha ka soo gashay, nooceeda, registration-keeda, dowladda iskale, waxo dhan information-kaas oo dhan waan helnaa. waa information loo baahan yahay si ay hawada ay u marto. marka waa iska hafansan tahay. waayahay isla diyaaradahaas faa'iidooyinka ay ku qabaan inay hawada Soomaaliya isticmaalaan, badanaa waxaa la sheegaa Soomaaliya strategic inay ku taallo, marka faa'iidooyinka iyagu ay ku qabaan maritaanka hawada Soomaaliya maxaa ka mid? waxaa ka mid ah isku xiritaanka Africa iyo Asia oo kale, carabta oo kale, Far Asia. hadda marka la aaday diyaaradahaas oo dhan waxay soo maraan Soomaaliya. waa meesha ugu fudud, jidka ugu dhow. diyaarad waxay fiirsaa xaggee jidkay ugu dhow, awooday ugu fiican, intee amni ah. macnaha haddii ay meesha ugu dhow aad tahay laakiin amnigaada uusan sugnayn, qalabka haysata uusan fiicnayn, aan la isku ahdayn karin cid ku soo maraysa ma laha. diyaaradda waxaa uga roonaanaysa inay meel kale marto, hal saac kale ee 2 saacadood ay ku darsato. laakiin aniga alxamdulilaahi abna airspacekeena mar kasta safe buu ahaa alxamdulilaahi. labo meel strategic ah, meel ku dhow adduunka, meel kasta ku dhow. Asia waad ogtahay magaalooyinka qaar waxaa loogu socdaa 10 daqiiq wax ka yar loogu socdaa. Africa oo dhanna waa isku xirka maamarka, waa meel hab noqon karta. waa tahay dhinaca markaan usoo laabano horumarinta, waxaa jiray macadkii tababarada hay-adda dowladda raidka, macadkaas hadda dib baa la howlgeliyey. waa maxay marka waxa ugu badan ee macadka diiradda u saaray ee doonay uu soo saaro xilligan Soomaaliya ay danaynayso?
aad baad u mahadsantahay. Macahadka actually sanad laba sano ku dhawaad ayaa diyaar noqday, sanad iyo xoogaa. Waxa ugu muhiimsanaa aan macahadka u sameyno waxa inuu soo saaro dadkii ka shaqeyn lahaa civil aviation Soomaaliya, inuu soo saaro waxyaabaha inay haystay waxaa ka mid ahaa qalabkii loo baahnaa, aan ka ahayn kombyuutarada iyo deskska iyo waxaas aan ka ahayn, iyo macalimiintii loo baahnaa inta aanan haysan. Marka hadda waxaanu magacaabnay agaasime iskuulkaasi maabalo, wuxuuna soo saari doonaa duulaha ka raal noqdo shaqaalaha aan rajaynayo inay ka shaqeeyaan civil aviation duulaha ka raal noqdo. Marka air space-keena hadda sida uu ku socdo waxaa loo baahan doonaa shaqaale aad u tiro badan oo ka shaqeeya meelo kala duwan oo Soomaaliya intaba tababar meeshaas ay ku qaadan doonaan. Soo baahidii loo abuuray weli way jirtaa, shaqadii ayaa waxoogaa yaabinaya yaro baaxday, laakiin iyadana hadda waan dhexgalnay. Way aad baad umahadsan tahay. Aan ku laabto dhinaca qadadka taleefanada daawadayaasha ku jiraan eego halow daawadaha ku jira qad. Asalaamu calaykum jamaa wanaagsan. Waalaykum salaam walaal. Soo dhawow magacaagi halkaad joogto. Waa dhowahay fasal muuse adigiyo cabdilasaad omar. Waan salaamayaa jamaa wanaagsan. Magacaygu waa maxamed xasan, min joogada meel waa bari ee magaalada muqdisho. Maxamed, soo dhawow mowduuca aad la socotay horowgal. Waa dhowahay fasal aad un socday sisana waa maasan yahay howlihii iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee maalmahan uu qabtay. Waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo wasiirka. Tan hore aan ku hormaro mudane wasiir, sida uu muujinayo bogga la yidhaahdo air navigator oo lagala socdo macluumaadka biyuuradaha rakaabka ah isaga kala goosha dunida, 1-dii bisha July maalintii diyaaradda qada airways xafladeedii ay ka dhacday xamar 2-dii 12-kii duhurnimo markii ay saacadda ahayd hawada Soomaaliya waxaa maraya 2-dii 12 diyaaradood oo rakaab ah. Badankoodu waa Emirates Airlines, Qatar Airways, Ethiopian Airways, waxaa ku jiray Air France iyo Air Israel. Sida ku cad xoogii ugu dambeeyey ee hay-adii gacanta ku hayay ururinta darniga laga qaado diyaaradaha kadibba hawada Soomaaliya, halkii diyaaradda waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa $2,700. Haddii 2-dii 12 diyaaradood muddo saacad gudaheeda ay hawada Soomaaliya maraysay, diyaarad kastan laga qaado $2,700. Runtii waa lacag aad u fara badan waaye. Markii oo bar yani day ama bar monthi ama bar sheeg sana haddii la xisaabiyo, mudan wajir lacagtaas oo khiyaano maamula xageysa naga aadaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, mudan wajir mar walba waxaad soo celcelisay garoonka aadan cadda in dayli uu shaqeynayo habeen iyo maalin? Aniga marmar waxaan deganahay area airport-ka. Mudan wasiir, habeen walba waxaa soo dega diyaarado aad u waaweyn oo ku xoodaad sareeyo. Mar haddii dabaqa aan fuulana, cid Soomaali ah oo ka shaqeysa garoonka habeenkii ma jirto, waxay ku leexdaan eeriya xaane. Mudan wasiir, dalkeenna soo beeraha ma aha, kama warqabtaan diyaaradaha habeenka soo dega maxay qaadaan, maxay soo dejiyaan? Waana maasan mudan. Aad baad umahadsan tahay su-aalahayga. Waayahay qof kale aan raaciyo qadka ku jira. daawadaha qadku ku jira. Halow. Halow, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow magacaagi halkaa naga soo wacday. Magacaygu waa Cabdifitaax Saacid Usame oo kasoo hadlay magaalada London. London, Cabdifitaax, soo dhawow mowduuca aad socotay, toos u gal. Maasha Allah, horta thank you very much adiga iyo maaragtay aad u kulaya wasiir Omar. Wasiir Omar waa wasiirada tirsan Soomaaliya sanad intaan garaadsaday ama inta dowladnimada qaadanay 1960-kii. Horta qofka wuxuu yahay annaga markhaatiyaasha adduunka ilaahu joogaana, qofka wuxuu yahay ayaa lagu sheegaa. Horta moogiyo qof kasta maaragtay laiskama yidhaahdo wuxuu yahay muu fiican yahay. Marka 60-kii ilaa iyo hadda dadka ugu fiican, hadda ilaahay waxaan ka baryaya marka inuu asagana toosnaado oo siduu hadda yahay ka badan ilaahay u kadhigo. Isla mar ahaantaasna 5 sano kale hadduu nool yahay ama 10 sano kale inuu sii ahaado, yani shaqada hadda uu hayo uu ku fiican yahay markuu horeysa. Marka labaad, kuleyo hadda awooddiinu waa iska yar tahay. Aniga xamar anoo igu dambeysa 30 sano ayaan tiray airportka banaankaan istaagay, waa fiiriyey xaafadaas waa beri ku dhegan airportka ayaan dagaraan jiray. Bas
marka arkay diyaaradaha qaarkood way soo degayaan, waa diyaaradihii caadiga ahaa, laakiin diyaarada qaarkood arka xumaadayo intay iska soo degaan oo dhinacaas milita kusii socda. Waxaan inkastoo aan dowladdayda maanta ay maaragtay sidii tii hore amal ahayn, laakiin waxaan rabaa inuu ku dadaalo sidii do yani wadamada hadaa asaga reer Canada waay anigana Canada waa degaraan jiriba, in uu isku dayo boqolkiiba boqol awood ah in diyaarad waba ajnabi rakaab wara wax walba uu wada kasoo galaya in la kontrolo siday noqonaysaba ha noqoto. Taas aniga qoda su-aal ma weydiinayo, su-aashii su-aasaga waa u dhantahay sababtoo ah weyga uu ku socdaan way right ah, laakiin xooga ha badiyo, ha kontrolo, ha isku dayo diyaarad walba walaa yuraadeysa waraa wax walba uu kontrolo. cabdifataax waqtiga anagu ka faa'idaysanayna talooyinkaaga waa la helay. Su-aal ma weydiineysaa wasiirka? Maya maasha allah wasiirka is right maasha allah baraka lah waaye. Aad baad umahadsantahay cabdifataax, waa aad baad umahadsantahay su-aalihii hore oo ku saabsanaa diyaaradaha soo dega, lacagaha oo laftigooda la sheegay, hawada diyaarada hawada soomaaliya diyaaradaha isticmaalaya oo runtii mar aan kasii hadashay, iyo su-aashan cabdifataax oo laftigii soo jeedin diyaaradaha hay-adaha sida UNK iyo kale waxa ay keenaan sida loo hubiyo hay wasiir soo dhawo. Maya waa runtii su-aale aad u wanaagsan weyaan. Su-aashii ugu horreysay hadaan aan ku noqono walaalkan, waa runtii sabab aan u dhahno runtiis maaha ma jirto runtii xilligaas haddii ay fiiriyeen oo diyaaradaha maray xilligaas 2012 ay ahaayeen, micnaheeda ma aha saacad kasta 2012 saamada ama mar kastoo la fiiriyo 2012 saamada. Waxay u baahan tahay deytada marka la aruurinayo in waqti dheer la aruuriyo oo la ogaado ayay runtii u baahan tahay. Calculationskaagii waxaadoo dhan laguma base garayn karo mar intaad fiirisay snapshot aa qaadato this is exactly waxa hadda maray. Marka taas waxay u baahan tahay in baaritaan la yeelo. Hay-adda ayaata lacagta inoo aruuriso annagaa u sheegno diyaaradahana mare waddankeeda dushiisa dul maray, ma aha iyaga inay intay soo qaataan ayna dhihi karaan intaasaa martay intaasaa ka qaadnay, maaha biilka annagaa u dirna ayaata, biilka ayaga u sii diraan iyagaa lacagta kasoo aruuriya. Marka exactly waan ognahay lacagaha naga soo galay diyaaradaha maray waxaasoo dhan waa wax meel inoo yaal. Lacagaha sidii ay ku baxeen waa sax, waatan kuu sheegay audit muddo hal sana socda ee hadda jira u socdo, shilinkii hawada soomaaliya soo maray iyo meesha uu ku baxay iyo qofkii authorize gareeyey waxaasoo idil way documenti garaysan yihiin, waana loo soo bandhigay iyada oo saxana waxaan u gudbin doonaa insha allah tacaala dowladda qeybaheeda ku xil saaran arrintaas aan u gudbinaynaa. Laakiin lacag isdaba marin karaan iyo ma jirta. Diyaaradaha habeenkii soo dega saal socotiin anaga waxaan leenahay airborka Muqdisho ayaa hadda Muqdisho area inoogu shaqeeya. Haddii ay jiri lahaayeen airborka kale oo operationska qaarkiis naga dulqaado way fiicnaan lahayd, laakiin maadaama midka uu jiro hay-ado badanna ay nala shaqeeyaan, UN-ta nala shaqeyso, looyin badan ay nala shaqeeyaan, waxaa dhici kartaa in diyaarado siduu sheegay runtiisa diyaarada habeenkii yimaada way jiraan diyaarad schedule ah oo habeen kasta yimaadana ma aha, laakiin habeenada qaarkood way yimaada, waxaa laga yaabaa in ay wadaan waxyaaba aan ognahay sida medical evacuation oo kale, qof xanuunsan, qof dhaawacan, waxaas inay wadaan, in ay annaga qalab inoo wadaan baa laga yaabaa, in hay-ado kale ay alaab u wadaan. Badanaa runtii waa ka warheyna waxaa wadanka soo gelay hubka oo kale inagaa fasaxna for example kale waa in lasoo codsadaa, waan tabarteena iska yaraano laakiin weli dowlad baan lahayn. Marka waxyaabo badan oo nasoo galo iyo diyaaradahan iyo kulli badi waan ka warheynaa, waa laga yaabaa inay wax iska dhici karaan aan ka warheynin, laakiin runtii efforta badan ayaa la geliya airborka amnigiisa waxaa ki jira horumar aad u weyn, dad ayaa habeen maalinta ka shaqeeya, laga yaabo dadkaas in taata taago miis fadhiya aanad arkin habeenkii, marka waan ka warheynaa wax kasta airborka. Waaye cabdifataax, su-aal qoraysigana oo London naga soo wacay cabdifataax, arrinta uu runtii ka dhawaajiyey waa runtiis UN-ta oo kale waxyaabaha usoo dega terminaalkooda qeybtaa waxa kasoo dego waa
muddo ayaa waxaan wadnay sidaan innagana u ogaan lahayn exactly waxa waddanka soo galaya ama xoolaha ahaada ama maarata qudaar ahaada ama waxa alla wixii soo gelaya waddanka oo laga yaaba in environmentiganada ama dhib u keena ama innaga noo keenaya dhammaantood waa la ogyahay badana waana la qabtaa oo waxyaabahaasi soo gala ee aanan la ogolayn oo kale waa la qabtaa laakiin waa arrin u baahan dardargelin sida uu sheegay waa arrin si aad baan ugu raacsan waayahay mudan wasiir golaha wasiirada waxaa geysay heshiis kale ama heshiis cusub oo shirkada hadda maamushaha garoonka Aadan Cabdulle ee Bafoori bal heshiiskaas iyo waxa uu yahay iyo waxa uu soo kordhinayo bal sharaxaad naasay laba kun saddex iyo tobankii shirkada Tokyo ah ee airborg maamusha ayaa waxaa la siiyey heshiis heshiiskaasi wax badan uu ku wanaagsanaa shirkadan runtii waxay noo dhiseen terminal airborg hadda shaqeeya iyaga ayaa inoo dhisay xilli loo baahnaa runtii inoo yimaadeen heshiiskoodii markii la geeyey baarlamaanka dib ayaa loo soo celiyey si wax loogu bedelo xilliga aan heshiiskaa galaynayna waxay ahayd xilli dowladda weli iska dawareen hadda sidii hore runtii waan dhanaa marka heshiiskii laba sano ayaan ka shaqaynayna innaga oo dowladda Soomaaliya garyaqaanadeena kuwa international ah iyo kuwa aan nalaga caawinay intaba laba sano oo complete ayaa waxaan ka shaqaynayna heshiis cusubna aan la galno oo innaga inoo fiican heshiis innaga inoo fiican oo naga soo dhammaystirmay alxamdulilah negotiation ayaan galnay annaga iyagaba waxaan isku raacnay wax labada dhinacba runtii ay ka faa'iidaysan karaan airborkana lagu horumarinayo marka heshiiskaas bishii hore ayuu naga soo dhammaaday waxaan soo marsiinay procurementiga waxyaabaha loogu baahan yahay guddiyada kala duwan ee ka mid yihiin kuwa ay ku jiraan World Bank iyo IMF iyo ku jiraan kuwa Soomaalida keliya ah iyo golaha wasiirada iyo guddiga dhaqaalaha inta waan soo marsiinay isla fiirinay waxaan u aragnay inay tahay heshiis aad u wanaagsan dowladda Soomaaliyaanta maxaa meeqa ku kacay oo heshiiskaas ku kacaysa dhinaca dhaqaalaha ilaa goorma soconaya heshiisku markiisii hore wuxuu ahaa 15 sano shirkada Fogori 15 sano looma kordhin macnaha weli waa 15 sano lacagtii hore ee u gelisay heshiiska ku qaatay lacag ku dhow ayay haddana gelinaysaa dib u gelinaysaa oo lagu dhisay runwayga lagu dhisay movement area oo lagu dhisay parking iyo waxa ay diyaaradda oo dhan garoonka oo dhan dib u habeyn loogu sameynayo meel aan dhagax dhignayna aragtay laga yaabo dhinac badda ah oo lagu xirayo darbi weyn kadibna la duugayo intaasoo idil ayaga ayaa maalgelinay iyo meel loogu talagalay dukaamo iyo shopping center oo dowladda iska leedahay iyaga ayna la lahaanin intaasoo idil waa maalgelinay iyaga maalgelinay marka waa maalgelin badan tiro badan oo cusub oo dan u ah dowladda waayahay dhinaca taleefanada nagu badan aan ku laabto taleefanada halow daawadaha qad ku jira asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhowo walaal magacaagii halkan naga soo wacday magacaygu waa sahra waxaa inka soo wacaya london sahra soo dhowo waa dhamaa waa mahadsan tahay faysal waa idin salaamaya adiga iyo wasiir umar waan u tahniyadeynayaa wasiirka shaqada adag oo qabtay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii meesha wax marinayo waa la soconaa aniga waxaan weydiinayaa su-aal intii aan rabay inaan weydiiyo dad baa hortay weydiiyey marka waa ka tanaasulay mid kala maystaa oo ah goormay soo noqonaysaa shirkadii Somali Airline waa sugilaa mahay anagoo safar lagu jirana laga yaaba inaan safar soo goosano inaan diyaaradda fracana darteed marka goormay soo noqonaysaa shopping centerkan la samaynayana dan baa naga haysay wadanka wax rabnayna kusoo noqonay aad baad umahadsan tahay waayahay su-aashaada wasiirku waa maqlay waayahay wasiir soo dhowo su-aasha zahra zahra walaal aad baa umahadsan tahay sida zahra ay u rabtay inay aragto Somali Airlines oo duuleysa ayaan runtii anigana u rabaa shirkadu waxay soo faysas badan ayaan soo marnay dhowr jeero horena halkan waa la iga weydiiyey runtii weliba aanaydu way soo socotaa shirkada waxaan oran karaa meel wanaagsan bay maraysaa dowladdana way ka go'antay inay dib u soo celiso
soo celinta shirkadii aadeed oo muddo shaqaynaysay, muddana hawada ka maqnayd, interest kala duwanna uu kala jijiyay runtii ma sahlana, laakiin meesha ugu wanaagsanayd bay maraysaa insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in ay diyaaradaasi soo noqoto insha allah, ayaan rajaynaynaa. Dhinaca shopping centerka 24 bilood gudaheed in lagu dhameeyo dhammaan dhismihiisa, marka aan inaga siino ogeysiin in lagu duminayo inta meesha ka dhisan hadda, marka taasna contract bay ku jirtay. Mar dhow ayaan waxaan siinaynaa qaybinaynaa waraaqihii lagu dumin lahaa meeshaas si shopping center oo fiican looga dhiso. Dadka hadda meesha dukaamada kulena ay fursad oga helaan ayagana insha allah. Waa tahay, haddii aan ku laabto shirkadan Fifori, muddo ka badan hadda ku dhawaad 7 sano bay joogaan, marka maxaa la taaban karaa oo garoonkaadan Cabdulle ay ka qabteen muddo ay joogaan shirkada? Horta waxay dhiseen terminal, hadda laga yaabo dadka qaarkii markay arkaan ule-eg terminal yar, laakiin wadamo kamid ah wadamada aan markasta tagno airborkooda keena kama weyna. Nidaamka airborka oo ay hagaajiyeen, systemka airborka oo dhan isku xiran, hadda waxaa leedahay airport international ah oo si fiican loo maamulo. Amniga airborkana runtii wax badan ayay ka geysteen. Amnigaasna waa kan keenaya in terms of qalab, terms of shaqaale, into idil marka waa diyaaradaha inay kusoo dhiiradaan wadanka imaadaan, in airborka la dhiso waxaaso waa waxyaabaha ay qabteen ayay ka mid tahay runtiina qaala badan soo geliy wadanka. Waayahay shirkada diyaaradaha ama diyaaradda Qatar Airways 1 July kasoo degtay Muqdisho iyada oo duulimaadyo 7 goor bilaabaysa, waana diyaaraddii 4-aad ee nooceeda caalami ah ee duulimaad ka bilaabaysa Soomaaliya. Maxay uga dhigan tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed diyaaradda noocaas inay duulimaad ka bilaabato? Si wadanka dib uu soo noqonayo soo noolaanaya, waxaana runtii in loo mahadiyo mudan shirkadda Turkish Airlines oo ahayd shirkaddii ugu horreysay ee international flight intay kasoo baxday Turkiga Muqdisho timaada oo dadka qaaday adduunka runtii inugu xiraysay muddo kadib, maadaama ay diyaaraddaas sameysay, maadaama uu amniga garoonka iyo amniga wadanka dhammaan uu sidii hore aada uga fiican yahay, waxaa kusoo dhiiraday diyaarada kale. Diyaaraddu markay ku imaneyso waxay sameyneysaa security assessment, waxay sameyneysaa SOP-gaada procedure-ada marto, waxa idil ayay fiirinayaan sida wax loo maamulo. Marka diyaaradda Ethiopia oo ku qanacday iyadana, intaasoo idil ayaa bilowday. Kadib waxaa bilaabay diyaaradda Kenya Airways, Qatar waa diyaaraddii ugu dambeysay. Intaasoo idil Soomaaliya ayay adduunka ku xirayaan. Mar alla markay diyaarad wadanka la ka imaanayso oo toos u imaanayso wadanka, dhaqaalaha iyo runti kubcinaysa, ganacsiga iyo u qaadaysa. Uganda ayaa hadda lagu xigta oo mar dhow ayadana bilaabi doonta dulahi ramro diyaarada kore oo Saudi Airlines ay ka mid tahay. Rajooyin badan ayaa jira maadaama dhinaca socodkana uu badan yahay, runtii rakaabku uu aada u badan yahay. Diyaarada hadda bilaabay waxaa jira oo tigidhahda aan la helin bilaha soo socda ayaa jira, marka dhaqaalaha ayay noo kobcinaysaa dowladda shaqaale intaa ka badan Qatar ee weysada dadka Soomaaliya tira badan ayay shaqa kaleysay diyaarad kusoo imaneysana waa sida. Waa tahay, markaad isku fiirisa hal diyaarad oo caalami inay duulimaad ka sameyso iyo dhowr diyaarad oo farqi baa u dhexeeya, badanaa waxaa cabasho laga yahay dhinaca qiimaha diyaaradaha lagu raaco ama tikidhada lagu dadka ay ku jirtaan diyaaradaha ku raacaan. Shirkadan horta waa shirkado waaweyn, Qatar iyo Ethiopia iyo Lira Turkiga, marka dad intay heshiiyaan dejisanayo qiimo sare oo hoos looga dhaceyna runtii maaha inagana waan regular gareyna oo ma sameyn karaan sidaas. Midda kale competition-ka ku imaanaysaa, the more ay diyaarad soo gasho meesha qiimaha hoos buu dhacayaa. Hadda Turkish Airlines intii horey ku iibin jirtay maaha, Ethiopian Airlines naftooda markay soo galeen intay ku iibin jireen maaha, tigidhada oo dhan seasonka aan ku jirno laga yaabaa xilligan dawa xilligii samarka dadka aada u socdeen, laakiin tigidhada qiimahooda hoosna way u dhaceen, wayna usii dhici doonaa maada mar hadda ay sii bataan diyaarada.
وتاي وعبد الله بن الجرام كأدم عبد الله حد مرحلة أوكسوني هدينا أمني كور مرحلة أمني الجرام ديار أوكسوني الجرام كأدم عبد الله شركة قطر إيرويز وشركة لها أنروتي أمسنة إنسي أت بروفيشنال لو ما عملوا تي ما دين أيوه not only إنك قن عين أمني الجرام كأدم عبد الله وحير هدين مرك الشروع ظل إيجو أي كاو يدكنا إن ذكر كافة لوفر ذي هولها مرك الإيجو سكيورتي جينا أدو بدي أدو بدي مرك سكيورتي بصوي على سد ذكر أنا هو دكتور إيه على تلوين كي سوجي جينا أي كم هذا ده وحي كنت سيسا سكيورتي جينا لقدر بي مت قبلا إنه ماشي سجل كينيا مرك يبلا بس سد وقلا عليه هذا غير سكيورتي جينا وحوقا وتيرا بدن هي صار يرقابيا أنا جانا وحن لنا وحن ربنا إن صار قابين توحنا وربنا مسلمين وبش أساس سكيور هذا ما كا دتي إيمانة هي ويجي إنشورنس كده كي إيمانة هي أيا وحي ناقرة يعني إن إن جرام هو هذا صار وطاي هدي أنا كدر بنعة أو ديار الله أيوة هذا أيوة هالك هدي أنا يجينا وجود وزارة الجديد في إدريس adan gaadiidkii ku jiro marar badan waxa mudan wasiir aad looga hadlay dhinaca gaadiidka xamuulka inta ka dambayso iyo walaal dalka aada oo wili cabashooyin ay ka taagan yihiin iyo sidoo kale taarkooyinka oo mar hakad gala laakiin hadana mar waxa sheegtay in electronic laga dhigi doono horumarin doono arrimaha aad sheegto oo dhan muddadaas ilaa hadda maxaa ka qabsan wallahi waa runtii su'aal aad iyo aad u wanaagsan أنا أقول سومالي دانا واحد دي بدنا وقام قام بابا دانا ينصارنا ولا إسكان. سيفيل إيفيشن كنا كنا نعمل أدو بابا دي. ودبلوس بس هذي سو عين تحول. مرت حلقة يا با إنرجي جينا إن حلقة أدو بابا دانا. لكن دين عكلا وقتي أن مروي سو صارنا بتقف بابا وتو عكلا. مقدشي وحطوا أكيسا بابا عن نوعي ذله. وحطوا أكيسا بابا جيت كوكو قدومي بابور عاد أركيزي إن أنا أباهنا من جيت كمران وقال من جيت يعني أنا شروع بركز مسارنا فعفين درس مقصوص سارنا إمبليمنتيجي كبا مقصوص سارنا حتى أنا وحال أركيزا إيجو جيت كمرا حتى أنا نطول إيجو جيت كمرا يحال إيلا باع إيجو بدا صفن بعد أركيزا كنتي إيجو ورشقين في عن إيكا نحيسي هي أدها دولدة حضنا أنا الشرعية بجدي سالنا لكن كنت مليهم أود مليهم أن جاري جد كمرة ينتعم قط إنها جناح هي أثقل دولدة هي ساعتها هي أذاها وذا شقين طوبي يبسطوا ونعسينها بنا وحلو بهن الشروع لما في الصوص على إنفورسمنت يقدر تحسن هذا هو سعطاء علشان ما في قد بينا كنت بدم إموتيجا أيام كان لنا tarbooyinka midaynta tarbooyinka waa waxyaabaha ugu muhiimsan 2019 insha Allah taala ma ilaan qabno ma u dowladdu kulli dowladda dhexe aan isku xirno marka midayntaas data ownership license hada waa electronic wadamada qaarkood hada marka aad tagto Soomaaliya ta cadeyn loo baahdo license Soomaaliya waa aqoonsi وضمن خارقود ولا يسنت حتى ويد الدلع وضمن خارقود نجي نسوي ديان وحقي جنا كذبنا وانا وانو بدلا ما كنا عاصنا هو مر في مريان كنت كجارة لنا تارجوين على شط وحي هاد كلية سبلاي جي صوت أحد ما البال رسو إيبيا تجد كسر جشتي صوت أحد لنا عسته لنا العقوة كسرت ما كنا على شط سيدا سلوي جشتي الحمد لله خدنا السلوشن بعد ما حدنا الحمد لله في عنا waa ya marka dhinaca shuruucda gaadiidka loo fariyo maxaa ku xiran in arimaha iyo caqabadaha taagan oo dhan ay dhamaadaan shuruuc ku xiran oo u dhiman wali wasaaradda jirta shuruuc way jirtaa hal sharci ayaa hadda golaha wasiirada xoolaha shuruucda wada maraysta oo aan rajaynayo in khamiista oo socota inaan qaybino tan ka dambeysana aan saxnaa billahi ta'ala mar hore dhamaaday oo runtii ahayd mar hore aan keenno taas kaliya ayaa hadda qabyo anaga iyo heshiiskan oo in principle aan ku heshiinay ee maamul goboleedyada inaan marsiino oo ahaa midaynta taalgooyinka iyaga hadda marsiinayna insha Allah taala
waxay mudan wasiir aad baad umahadsan tahay. Marka ugu dambeysa maamulkii hawadii waxay haysaan maqaalihii waa la soo wareegteen, heshiisa kale cusub baa gelaysaan, shuruucda inaad wax ka qabanaysaan baa sheegteen. Intaas marka laga kaco, weli wax kale inay dhaman yihiin oo weyn baa muuqata. Waxyaabaha hadda idinkuugu muhiimsan marka laga soo tago howlaha soo fuliseen ee aad rabtaa inaad diirada saartaan maxaa ugu waaweyn? Aniga shaqsi ahaan waxyaabaha wasaaradda aan u aqrinay ay u dhiman yihiin oo muhiim ah oo diiradda in la saaro u baahan waa dib u soo celinta Soomaaliya. Labo, maalgelinta iyo dib u dhiska eraboorada waddanka ka jiro. Saddex, hadda eraboorada ku yaala gobollada oo kale waxaa maamula amnigiisa waxaa maamula gobollada ayaa maamula. In aan sameyno hay-ad sida wadamada hore u mara kale Kanada iyo Maraykanka iyo kale u xil saaran amniga eraboorada baaritaanoo civil aviationka aan ahayn oo keliya amnigaas ku takhasusay kuwa Maraykanka TSA iyo kale oo keliya scannerada iyaga jooga qofka galaya iyaga baaro halkaba bar leh hal sharci leh oo dhammaan ka shaqeeya gobollada iyo meel kasta oo eraboorku yaal. Taasna iyadana planning ugu jirto rajeynayna mar dhow inaan iyadana sanadka labo kun sagaal iyo toban dhexdiisa insha allah tacaala aan sameyno. Marka arrimahaas ayaa hadda runtii inoogu muhiimsan. Waa tahay aad baad umahadsan tahay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada mudane maxamed cabdulaahi salaad oomar oo barnaamijka ku waqtoodaad igala qaybgelaya ugu ahaa. saasoo kale daawadayaashii dhegeystayaashana soo wacay naga daawanaya telefishinka radio muqdisho naga dhegeysanaya waan u mahadcelinayaa wasiir albaankaaga magacelinaya barnaamijkeeni kulanka toddobaadka dhegeystayaal daawadaa toddobaadkan halkaagu nuqul.